Schotter. Mahadha Salaka in Ons Lady Savai Kutai. maalmihii u dambeeyay baraha bulshada ku wada xidhiidha waxaa si hawliya loo qaaday dhigayay dhacda dhexmartay haweeney iyo gabadh yar oo guriga shaqaale uga ahayd. Haweeneyda ayaa muuqaal dad badan dhibsadeen ka duubtay gabadha yar ee hoygeeda shaqaalaha uga ahayd, taasoo sababtay in mawjada kacdoona. Kadib haweeneydii falka geysatay mar kale soo duubtay muuqaal uga jawaabayso dhacdadaasi. Muuqaalkani wuu ekaa digasho marka la eego dareenka ay dadka ku abuurtay. Aad baad mahadsantid inaad horta videogan aad u faafiseen caalamka oo dhan geliseen. Waxaan ka baryay Ilaahay inay ku cibro qaataan naagaha yaryar ee loo adeegsanayo xaafadaha, naagaha yaryar ee la kiraysanayo, naagaha dadka ehel u ah ee ka makhruuqsan ee soo diraya oranaya soo dila oo soo xada oo soo sameeya oo soo sameeya. Marka aniga waa naag lay garanayo meesha doonaysin geeya videoga, cidna aanu kama baqayo. Halkana cadeyn baa ku jirta inay waxaas oran ay samaysay dhacdadani. Hase ahaatee haweeneyda ayaa kuwan ducoonaysa in lasoo adeegsado isun ugu daartay cuntada, taasi oo sababtay inay waxyeelo la gaadho nafteeda. Warka soo baxay mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa lagu sheegay maalinimadii Arbacadii in ciidamada booliska Soomaaliland ay tageen guriga ay ka shaqaynaysay gabadh yari oo ay muuqaal hanjabaada ka duubtay haweeneyda shaqaynaysay. Filsan Xuseen Khaliif, oo ah ismaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland, ayaa baahiyay soo qoraal u dhignaa wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoysku. Saaxiibka bulshada, wasaaraddu waxay qaaday tallaabo degdeg ah si loo sugo ammaanka inanta yar gabadhii ku tacdeedeen loo mariyo sharciga. Welina dacwaddu way socotaa. Waxaan tagnay guriga ay degan tahay Samsam oo annaga u adeegsanaynay ciidanka booliska Soomaaliland. Haweeneydaasi oo wajahday kacdoon badan oo bulshada kaga imanayay ayaa waxaa maanta si rasmi ah shaac uga qaaday ciidanka booliska Soomaaliland ee ugu dambeyn xabsiga la dhigay Samsam Ismaaciil Caartan oo ahayd haweeneyda geysatay falka. War qoraala oo ay soo saareen ciidanka booliska Soomaaliland ayaa u dhignaa. Abaara 12-kii duhurnimo ee maanta ayaa ciidanka booliska Soomaaliland xabsiga u taxaabeen Samsam Ismaaciil Caartan oo dhowaan gabadh yar oo u shaqaynaysay ka duubtay muuqaal. Samsam ayaa hadda ku xidhan saldhigga Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Ciidanka booliska ayaa gacanta ku haya baaritaanka khuseeya waxa ku kalifay muuqaalkay ka duubtay gabadhaasi yar ee u shaqaynaysay. Wixii faahfaahina ciidanku dib ayuu la wadaagi doonaa shacabiga. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadani oo ahaa mid uguba ayaa muuqata inay daysanihii falkaasi geystay wajihi doono sharciga. Xamse Talxa, Star TV, magaalada Hargeysa.